السلام عليكم walaalyaal kusoo dhawaada waa qisadeennii tan waa jacaylkayga qaybtii labaad iga raali ahaada fadlan haddii aan idin kala daahay fadlan haddii aanad hore u daawanin ku qor tan waa jacaylkayga qaybtii koobaad qaybta labaadna imika la soco waad mahadsan tahay dimada naftayda qisadeena waxay noo maraysay asad oo ay istagaaleen wiilkii uu ka shaqaynayay meesha dagaalkaas oo noloshayda u horseeday burbur horle iyo inaanu mustaqbalkayagii ku waayi doono aan rajaynaynay waxaanu rajaynaynay inaan iscalfan doono waxaan rajaynaynay inaan hoy wada degi doono oo aanu sida aan hadda isugu faraxsannahay si ka badan isugu faraxsanaan doono asad markii ay islaayeen wiilka wuu xanuustay asad waxaa la dhigay dhakhtarka ayaa xaalad caafimaad loo dhigay intiiba dhakhtarka waan la socday maalin qura garabkiisa kamaan bixin waqti kasta agtiisa ayaan joogi jiray marka laga imaado habeenkii oo aan gurigayga usoo hooyan jiray cuntada anaa gacanteyda ku samayn jiray anaa gacanteyda ku siin jiray mar kastana waxaan isku dayi jiray inaan xanuunka ilow siiyo hayo isaga balse laakiin nasiib xumo sida aan waxu fuliyay waxuma dhicin asad xaaladiisa waxaa lala tacaalo xanuunkiisa wuxuu noqday in keli wax ka soo gaadhaan balse laakiin anigu diyaar waxaan u ahaa xataa keli haddii loo saarayo inaan isla kelidaa anigu aan u saaro nasiib wanaag balse laakiin caafimaadkiisu wuu fiicnaaday kelidiisana waxa muu qabin asad dhakhtarkiibu ka soo baxay waxaanan ku faraxsanaa inuu iisoo caafimaaday mar labaadna anu annaga oo faraxsan wada kulmi doono jawiyadeeda wada qaadan doono noloshaydii farxadda lahaydna halkii kasii wadan doono balse laakiin nasiib xumo maysa dhicin riyada aan ka riyoonayay keliya waxay noqotay riyo keliya oon anigu nafteeda ku maaweelinayay asad cisbitaalka markuu ka soo baxay isbedel waayin buu kala soo baxay asadkaan aqaanay maaha kii noloshayda ahaa maaha qofkan mustaqbalka wadaagaynayna muusan noqon isbedel weyn ayaa ku dhacay asad waxaan kusoo dhaweeyey markuu cisbitaalka soo baxay farxad aad u badan waxa aanu ku ballanay isla habeenka cisbitaalka soo baxay isla goobtii aan isku arki jirnay inaan wada fadhiisano waxaan damcay inaan hadiyad uga dhigo buuggii nolosheeda bilow ilaa dhammaad ka qornay oo aan isu keenay oo soo daabacay inaan hadiyad uga dhigo waxaan islahaa wuu ku farxi doonaa markuu arko balse laakiin asad wejigiisa sidii hore muu ahayn in badan waan su-aalay maxaa kaa khaldan maxaa kugu dhacay asad maxaasan kuu bedelay maxaa wejigaaga ku dhacay balse laakiin mar walba waxaa iigu jawaabayay xanuunkii iyo dhakhtarkiiba i saameeyey maahane dhibaato kale ma jirto isla habeenkii halkii ayaanu ku kala tagnay waan wacaa telefoonkiisu waa mashquul waan wacaa uu iga qabtaa aan kugu soo celiya buu yidhaahdaa waan yaabay waxaan isweydiiyey maxaa ku dhacay haddana markasta ilan qof wax jecel baan ahay waxaan isku maaweeliyaa waa xanuunsanayaa xanuun buu dareemayaa saa darteed waxaa laga yaabaa inaanu telefoonka badan waqti u hayn marka aad qof jeceshahay mar walba waxaa tahay qofka is-ilowsiinaya xumaantiisa oo dhan mar walba waxaad raadinaysaa wanaagiisoo keliya waxaanad ka fogaanaysaa dadka xumaantiisa
iyo erayada xunxun ka sheegaya oo dhan. Asad sidii hore muu noqon. waan iska baxay, asxaabtaydii baan iska dhex galay, in badan baan fikiray. kabacdeen waxaa dhacday gabadhaan asxaab nahay ayaa waxay ku tiri, miyaad kala hadheen Asad? Anna maya baan ugu jawaabay. kabacdi waxay ku tiri, haddaa Asad iyo gabadh kale ayaan isku arkay maalin dhaweyta oo cafeterian fadhiya. maya, adaa ismoodsiiyey baan ugu jawaabay, qalbigaygana kama dhaadhicinin. waxaan isidhi kulley waa la isku keendirayaa. qof kastoo eray xun iiga sheegana waxaan u qaboon inuu yahay qof isku kaaya diraya, sababtoo ah jacaylkiisa indha tira. sidii waxaan waqtigayga ku wadnaba, sidii waxaan mar walba aan Asad u waco oo mar uu mashquul yahay iyo mar uu waqti maahayaba aan sidii ugu jiro. maalmaha ka mid ah waxaan damcay inaan haddana mar laba waan wacay. waxaan ku dhahay, Asad waxaan rabaa inaan is aragno, maadaama oo aynaan baryahan ismaqal oo aynaan si fiican wada sheekaysan. anna xaaladaada kama warhayo, waayo iskuulka la isku arkaya ma jiro, jaamacaddii la isku arkaya ma jirto, waa la kala mashquulay. isna inta badan guriga wuu ka maqan yahay. Asad wuxuu igu jawaabay, shaqada ayaa igu badan, waqti badan nama hayo. awal horena mar kasta oo aan la balamo maya igamuu soo celin jirin. waan yaabay, waxaan dareemay inay wax isbedeleen. hadalkii ay gabadhu igu tiri iyo erayadiisa iyo dhaqamadiisa isu ka qabtay. waan warwaray, waan fikiray, gabigayga dhismooral ayaa noqday. maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in aan isku arko Asad iyo gabadhii la ii sheegay. waan naxay, wadnaha ayaa saaid ii garaacay. waxaan ku hadlana waan garan waayay. naftu waxa ay tiri, ma u tagtaa oo ma soo weydiisaa gabadhan iyay tahay? haddana waxaan isdhahay, armu kaa xumaadaa, armu ku idhahdaa anoo dad la jooga maxaad iigu timid? sababtoo ah mar walba waxa qalbigayga iyo maskaxdayda ku jira, haddii aad waxaa ku samayso waad waayi doontaa, haddii aad ereygaa ku tiraahdo waad waayi doontaa. nasiib xumo, maalmaha ka mid a waxaa la iisoo sheegay ereygii ugu xumaa ee aan noloshayda maqlo, hadalkii ugu xumaa ee qalbigayga dhaawaca. waxaana lai sheegay Asad inuu gabadh soo doontay, gabadhaasoo weliba ah gabadhii dhakhtarka u qaabilsanayd qeybta neersanka, oo isaga mar walba daaweyn jirtay. waxaan ku hadla waan garan waayay, arrinna waa igu soo cuslaatay. noloshayda dhan waxaa la soo darsay stress, waxaa la soo darsay isku booq. waxa aan ka quustay rajo aan lahaayoo dhan, hamiyadan hiigsan jiroo dhan. waxaan noqday qof iska nool.